بسم الله الرحمن الرحيم. صدح يا لباتن كبيشة ماج سنة كالبكن لباتن يلح أو كوبهجن أفرت بيشة شوال سنة كن أفر بقول أفرتن يتضبا تاريخ ده هجرية ده كسو دوادا مركله هي برامجكي حلشة وراركا قضبا ده ساعك برامج كأن إذن كوغو هينانا وحا كامدا وإيران أو مركله ويرهن لو أديكسدي صواريخ ده أي كوري كبيهين بمبانويكا كالافرنه كتيكستي ديغانا كويال برتمها إسرائيل يدو لسو ورينايو ورأي دب كهر عيا حليغان قوبها الله بيكسدي ترام أو مركله كعليي ديغنين تيساه إنو بربرين دونو حرمها تمرت إيران حدي أي سنفرين مريكا هرموز وسير كارمها دبادة يعيدن كإلالة كعان كإيران oo si kale gooniya uga hadlay hanjabaadda madaxweynaha Mareykanka iyagoo wacad ku maray in ay ka bixin doonaan jawaab aan la mahdin Israa'iil iyo Mareykanka oo saaka mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ka wada waddanka Iiraan gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dahraan militariga Israa'iil oo qirtay qasaare ciidankooda ka soo gaaray weerar ay fuliyeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee qubaradu ay ka tiri dagaalkan galay toddobaadkii afaraad hanjabaadda Trump iyo waxyaabaha la filan karo saacadaha ama maalmaha soo socda dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka soo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijka saaka gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka bariga dhexe iyadoo lagu soo waramayo dagaalku in uu galay wejigii lagu kala bixi lahaa haddaba maxaa ugu dambeeya iyadoo maanta ay tahay maalintii 24aad ee dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerar ah mowjadii 75aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadiisa afraad kaas oo ay ku beegsadeen goobo xasaasi ah oo ku yaal Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Mareykanka ee gobolka warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in burbur oo ka dhacay ilaa iyo 8 goobood kadib markii ay ku dhaceen firarka gantaalada Iiraan wargeyska Maarif ee ka soo baxay Israa'iil ayaa sheegaya in qasaare weyn oo ka dhashay gantaal nooca clusterka ama bambaanooyinka kala firdha oo ku dhacay bartamaha Israa'iil saacadihii la soo dhaafay iyadoo sidoo kale lagu guuleystay in inta badan la qabto gantaalada sida hadalka loo dhigay dhinaca kale wargeyska iyo diico taxranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu warinaya in burbur weyn oo ka dhashay gantaal ku dhacay magaalada Betah Tikva ee ku taal bariga Tel Aviv kadib markii halkaasi ay gaareen gantaalada Iiraan sidoo kale waxaa la xusay in dab uu ka kacay magaalada Nir Am ee ku taal marinka Gaza aaga ku teedsan ee Israa'iil kadib markii gantaal Iiraan laga soo riday uu ku dhacay halkaasi dhinaca kale ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen mowjad weyn oo weerar ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee magaalada Dahraan ee caasimadda ah wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa xaqiijisay in 5 duqeyn lagu beegsaday waqooyiga bartamaha bariga iyo galbeedka caasimadda Iiraan wakaaladda wararka ee Faris waxay kaloo xaqiijisay in dad badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqeyn kale oo laga fuliyay gobolka Khorambabad ee galbeedka dalkaasi war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay afayeenka ciidamada Iiraan gaar ahaan xarunta howlgalada Khatimul Anbiya ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen xarumaha shirkadaha dhanka hawada ee Israa'iil ee ku yaal agagaarka garoonka diyaaradaha Ben Gurion waxaana uu sheegay inay qasaaro toos ah gaarsiiyeen goobahaasi isla wararkan
iyadoo 24 saacadood ay baxday digniintii 48 saac ee Trump uu qabtay Iran in ay ku furto marinka Hormuz. madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale dib u cusboonaysiiyey hanjabaadiisa ku aadan burburinta Iran haddii aysan furin marinka muhiimka ah oo ay ka gudbaan 5 meelood oo meel shidaalka adduunka laga isticmaalo. Trump oo ka jawaabayay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Abbas Araghchi oo sheegaya in Tehran aysan u hoggaansami doonin hanjabaadda Trump ee lagu beegsanayo warshadaha korontada ayaa waxa uu yiri Trump waan arki doonaa inuu sax yahay iyo in kale. gorsii horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Abbas Araghchi ayaa waxa isna uu ka hadlay hanjabaadda Trump. qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yiri marinka Hormuz lama xirin balse maraakiibta ayaa ka cabsanaya inay maraan sababtoo ah shirkadaha caymiska ayaa ka baqaya dagaalka aad bilowdeen. ma ahan cid dagaalka bilowda Iran isagoo farta ku fiiqaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Araghchi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri xorriyadda maraakiibta ma jiri karto haddii aysan jirin xorriyadda ganacsiga waana inuu jiraa ixtiraam labada dhinacba ah ma ahan in hal dhinac uu helo ixtiraamka. war kale oo xaaladda gobolka la xiriira mas'uuliyiinta waddanka Britain ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Keir Starmer uu qadka telefoonka kula hadlay habeennimadii xalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. labada nin ayaa ka munaashaqooday xaaladda bariga dhexe iyo baahida loo qabo furista marinka Hormuz sida hadalka loo dhigay. Starmer iyo Trump ayaa adkeeyay in furitaanka marinka Hormuz uu muhiim u yahay xaqiijinta xasiloonida suuqyada tamarta caalamka oo imika sabaynaya. dhanka iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jaleecno ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay fiidinimadii xalay weerar kala duwan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. wargeyska iyo daco taxrinood ayaa waxa uu sheegaya in 4 askari oo Israa'iili ah ay dhaawacyo ka soo gaareen dhacdo amni sida hadalka loo dhigay intii lagu jiray howlgal military oo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyadoo askari kalena dhaawacu ka soo gaaray shil diyaarad aan duuliye lahayn oo ku dhacday meel ku taal koonfurta Lubnaan oo askarta Israa'iil ku sugnaayeen. saacadihii la soo dhaafay ururka Xisbullah iyaguna waxay sheegeen in ay fuliyeen 46 weerar oo gantaalo iyo madaafiic lagu beegsaday goobo military oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen gaar ahaan dhanka waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada ku taagsan xadka koonfureed ee waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa dardar gelisay weerarada ay wado waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay diyaarinayso weerar military oo ballaaran oo ka dhanah koonfurta Lubnaan inkastoo lagu soo waramayo Israa'iil inay burburisay buundooyinkii isku xiriyay koonfurta waddanka Lubnaan. duqeymo ayaa sidoo kale Israa'iil waxay ka fulisay magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo deegaano ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. waa tahay warkaas intaas aynu kaga gudubno waxaan u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira dagaalkan gaar ahaan qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Kharaj oo inta badan laga dhoofiyo shidaalka Iran. maxaa ugu dambeeyay arrintan qobaradu ay ka tiri gaar ahaan hanjabaadda 48 saac ee Trump uu qabtay oo 24 saac imika laga gudbay. dagaalkan wuxuu galay weji kale oo cusub oo ah wejigii lagu kala bixi lahaa mise colaad dheer ayaa socota. Iran sidee ugu diyaar garowday arrintani intaan u gudbin macluumaadkaas iyo qodobo kale aynu ku hakanno qadar xayeysiina bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo Telegram-ka. warbixino qoraal ah warar faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. waa hagaag intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta duqeyn dhacday daqiiqada ka hor. waxay duqeyntani ka dhacday waqooyiga Israa'iil. Iran waxa la leeyahay halkaas ayay beegsatay goor dhaweyto. haddaba maxaa ka soo kordhay duqeyntan ka dhacday waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno taliska gudaha ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweyto digniinta seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay
deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Tibras gobolka Jaliil iyo koonfurta magaalada Haifa iyo sidoo kale xeebaha waqooyiga waxaana lagu soo waramayaa in gantaalo Iiraan ay soo riday aaggaasi lagu beegsaday seeriga digniinta ka bixiyay ayaa sidoo kale hadda waxa laga maqlayaa aagga buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in burburka gantaal sidoo kale uu ku soo dhacay aagga magaalada Safed ee ku taal waqooyiga Israa'iil sidoo kale war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa ciidanka Iiraanada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ka warbixiyeen weerar kale oo ay qaadeen saaka waxay sheegeen in ay beegsadeen saldhigga military ee Amir Sultan iyo xarunta taliska shanaad ee ciidanka Mareykanka ee ku taal magaalada Bahrain waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhigga military iyo goobo ammaan oo ku yaala Tel Aviv magaalada la yiraahdo Petah Tikva iyo Holon oo Israa'iil ku yaala waxaana wararkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyay ee haatan soo dhacay waa hagaag intaa marka laga tago dagaalkan maanta galay maalintiisii 24aad waxaa la sheegayaa hadda inuu u gudbayo weji xasaasi ah suurtagal waxa ah baa leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ka dhabeeyo hanjabaadiis ah inuu burburin doono goobaha tamarta ee waddanka Iiraan macnaheedu waxa weeyaan Iiraan inaanse korontana aysan ka jirin isgaarsiinna aysan ka jirin ceelasha shidaalka la gubo Iiraaniyiintu waxay ka digayeen arrintan waxay leeyihiin gobolka bariga dhexe annaguna waxaan weerari doonaa xarumaha shidaalka tamarta korontada meelaha laga dhaliyo iyo sidoo kale xitaa meelaha biyaha laga sifeeyo ama warshadaha biyaha sifeeyo arrinta marka saamaynta ugu daran waxay ku dhici doontaa marka koowaad wadamada khaliijka iyo Israa'iil tusaale waddanka Kuwait oo kale boqolkiiba 95 biyaha laga isticmaalaa waa biyo la sifeeyo Qatar boqolkiiba 60 Sacuudiga boqolkiiba 55 Imaaraadka sidaasi oo kale Cumaan sidaasi oo kale Bahrain sidoo kale boqolkiiba 95 biyaha laga isticmaalaa waa biyaha sifaysan Marinka Hormuz 4 toddobaad ayuu xiran yahay xitaa hadda wadamada khaliijka waxaa ku sii daba yar sahaydi caadiga ah haddii weerarkaasi uu dhacana macnaheedu waxa weeyaan 2 toddobaad halkan lagu noolaamayo Iiraaniyiintu waxayba ka fakarayaanba Kuwait oo kale inay qabsadaan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq inta ka soo duulaan markii waddanka ay ka dhacdo fawdo waxay kaloo ka fakarayaanba xitaa xuutiga inay Sacuudiga soo galaan waxay kaloo ka fakarayaan Imaaraadka ayagu ay la wareegaan arrinta marka qoloba xisaab isku dhufsanaysaa Iiraan waxay leedahay arrintan waa fursadba xisaab kale waxa isku dhufsanaya Israa'iil Trump isaga waxa leeyahay xisaabtiisu ma cadda Israa'iil waxay leedahay annaga waxayna soo gaaray hana soo gaareen laakiin horta wadamadii khaliijka waa inay gubtaan Iiraan gubato laakiin iyaga laftigooda Israa'iiliinta Iiraaniyiinta waxay leeyahay waxay gantaaladooda ku sii jeediyeen ba hadda xarumaha tamarta laga dhaliyo ee korontada ee Haifa ku yaal warshada batroolka ee sifaynta ee Haifa ku taal iyo 2 xarun oo ceelal shidaal ah oo ku yaala badda Mediterranean-ka oo gaaska dabiiciga laga soo saaro waxa kaloo la sheegayaa Iiraaniyiinta hadda inay qorsheynayaan inay weeraraan Azerbaijan shidaalka ugu badan ee gaaska dabiiciga ayay u dhoofisaa Israa'iil waliba shidaalkaas Turkigu dhex mara Turkiga inkastoo cunaqabatayn uu saaray Israa'iil oo uu joojiyay diyaaradihii tagi jiray oo labada dhinac kala gooshi jiray iyo xiriirka xagga ganacsiga laakiin dhuuntan shidaalka wali ma uusan xirin Turkigu arrinta waxa lagu sifaynayaa heshiis ganacsi ah oo muddo xadidan mise waa arrin Turkiga uu ku talagalayo doodda xitaa waxay ka taagan tahay gudaha baarlamaanka Turkiga oo waxa leeyahay shidaalkan baan joojino xisbiyada mucaaradka qaar kamid ayaa soo jeedinaya Iiraaniyiinta marka arrimahan ka faalooday khubarada waxay leeyihiin Azerbaijan markaan dagaalka waa lagu soo dari doonaa waa in sidaba laga joojiyaa gaaska dabiiciga ee Israa'iil u dhoofiso Trump marka muxuu yahay qorshihiisa
wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan asagu inuu qorsheynayo inuu la wareego jasiiradda kharaaj waa meesha laga dhoofiye 90% shidaalka Iiraan ay dhoofiso laba arrimood ayuu ugu dan leeyahay marka waa tan koowaad shidaalka Shiinaha taga in la joojiyo gebi ahaanba suuqyada caalamka culays baa ka jira gaar ahaan qiimaha shidaalka inta Mareykanku waxay soo jeediyeen oo cunaqabataynta ay ka qaadeen muddo 30 maalmood ah shidaalkii Iiraan ay dhoofin jirtay waxa la yiri cid kasta ha gadato waxa yeelay suuqii caalamka ayaa sabaynaya qiimaha cirka isku shareeray wadamadii xulafada la ahaa Mareykanka ee Aasiya Koonfureed waa qaylinayaan Japan iyo Kuuriyada Koonfureed laakiin Iiraaniyiintu dad masiibo ah weeye markii Mareykanku ay ku dhawaaqeen muddo 30 maalmood in cunaqabataynta laga qaaday shidaalka maxay yiraahdeen shidaalkani baba ku filnaba shidaal aan soo saarnaa ma haynaba shidaalkii aan ku tala galnay waan iib geynay hadalkaasi marka muxuu dhalin lahaa ama uu dhaliyay markii Mareykanku ay ku dhawaaqeen shidaalka Iiraan in laga qaaday cunaqabatayntii suuqyadii shidaalka baa yara xadsilay oo qiimihiisa hoos u dhacay Iiraan xitaa shidaal dhoofin laakiin Iiraaniyiintu isla markiiba arrintu way si istaareen waxay yiraahdeen shidaal ku filan ma haynaba shidaalkii aan ku tala galnay waan dhoofin kan kale wuxuu u baahan yahay muddo inuu qaato in la soo saaro suuq isla markii meeshiisa ku laabto marka qiimihii shidaalka jasiiradda marka la yiraahdo kharaaj Trump waxa leeyahay wuxuu doonay in la wareego laakiin jasiiraddan la wareegisteedu ma sahlana jasiiraddan 30 kilomitir ayay u jirtaa dhulweynaha Iiraan gantaalada marka Iiraan oo 2000 oo kilomitir gaaraya iyo diyaaradaha droniska ama shahiid ama kuwa kale oo qaarkood 573 kilomitir saacadii ku soconaya haddii ciidan Mareykan halkaas la geeyo maxay noqonaysaa qaar kamid ah khubarada Mareykanka waxay leeyihiin waa ciidan toogasho lagu xukumay 4500 2500 oo ciidan ah jasiiradda dil la geeyo xagee bay joogayaan saldhigyadii Mareykanka oo ka shisheeyay ayaa lagu noolaan waayay hadda waxaynu maqlaynaa in la duqeeyay xaruntii taliska shanaad xarunta ugu weyn ee ciidanka Mareykanka ee bariga dhexe oo idil saldhigyadii ku yaal Sacuudiga Imaaraadka kulli waa la duqeynaya arrintu marka meel adag ma maraysaa waxa leeyahay wadamada Carabta suurtagal waxa dagaalka inay ku biiraan Imaaraadka waliba Imaaraadka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaan la yaabay ugu qosleen hadalkaas Imaaraadku waxay yiraahdeen annaga furayna ciidan baan u direynaa Mareykanka Hormuus annaga furayna Iiraaniyiintu waxay yiraahdeen waxa isku diyaarsan inaad qaxdaan intaas kaliya lagu yiri bas waxa isku diyaarsan inaad qaxdaan marka arrintan meel adag bay ka deganaysaa maxaa ugu dambeeya